loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka dalka iyo kor u qaadidda heerka nolosha iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladda dhexe waxaa waajib ku ah dejinta siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyaddu waxay u xil saaran tahay meelmarinta qorshaha dhaqaale iyo kutalagalka sannad walba ee lagu fulinayo waajibaadka dastuuriga ah. Waxaana waajib ku ah wasaaradda maaliyadda inay xil weyn iska saarto soo xareynta cashuuraha waajibay, iyada oo lagu dabaqayo horumarinta qaranka. Gudobka 14-aad farqadiisa koowaad ee dastuurku waxay tilmaamaysaa waajibinta cashuuraha takaaliifta. Waxaanu tilmaamay in loo eegayo cashuur kasta oo bulshada laga qaadayo danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaana reeban inaan la qaadi karin cashuur aan xirjidayn amaba aan waajibin. Waxaana ku dhaqmaya dowladda dhexe oo awood u leh qaadista cashuuraha waajibay. Muwaadin kasta oo ka mid a muwaadiniinta ay cashuuri ku waajibtay waxaa khasab ku ah inuu si hagar la'aana u bixiyo cashuurta, sida ku cad qodobka 14-aad farqadiisa 3-aad ee dastuurka qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland. Cashuurta oo muwaadiniintu ay si hagar la'aana u bixiyaan waxay fududaysaa jiritaanka qarannimada iyo daboolidda baahiyaha jira ee ay fulinayso dowladda dhexe. Sidoo kale, dowladda dhexe waxaa waajib ku ah horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada ee ay ka mid yihiin difaaca madaxbannaanida dalka, horumarinta adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin waxbarashada, suugaanta, ciyaaraha, caafimaadka iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka, sida ka faa'iidaysiga khayraadka badda, beeraha, xoolaha oo lagama maarmaan u ah horumarka qaranka, iyo kobcinta dhaqaalaha dalka sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee 15-aad, 16-aad, 17-aad, 18-aad ilaa qodobka 19-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo si cad u waajibinaya adeegyadan arrimaha bulshada. Xukuumadda amaba dowladda dhexe oo dhowrta dhaqaalaha qaranka isla markaasina ka fogeysa tallaabo kasta oo musuqmaasuq waxay dhiiri gelin kartaa shacabka Soomaaliland markay arkaan in cashuurtu ka badbaaday musuqmaasuq. Waxaanay ku soo dhiirarayaan in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waxaanu ognahay maanta dadkeena Soomaaliland oo inagayna sugaya internet la mid ah raadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10 sano socday, dadkaasi waxay sugayaan ilaahay ka sugan dowladda. Dowladdana ilaahay ka sugan waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan oo wasaaradda maaliyadda. Marka dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaas walba sugaysa, dad badan oo in badan soo shaqeeya oo waayo aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoon waa isku jirtaa. Labadaas marka iskaashadaana waxbaynu gaari karnaa. Marka waxaa laga rabaa badda waxooga soo saarayo caqli keenaya, berriga waxooga qodnaya, gaari waxooga qabanaya, baraya shaqada laydhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan abjaarkana ay dekada waxooga gudbinaya isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadka baahnay waaydi sugayaan. Horta halkaa aynu kasoo duulno xilkaa ayaynu kasoo duulaynaa. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa oo meel rucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkeebaynu joogna maanta ka rabaa. Tab wax mawla qabanaa, tab wax mawla qabanaa.